بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن كسر هذا برنامج كان يدك هذا القيب تموح إنه كجها اللي دونا سياسيين علوس يا وحى يشل الجارين قبل كجدا الجارهان لما قالوا يك البلد حاوي يصير وكل الدور وحى كم ذا سياسيين تأسي وسيركي هراء أمن جتبلان وأنا عبد الرشيد كان يصير وكل سنتر عبد الله الشيخ اسماعيل فرتاغ oo isagana kamid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ragasi waxa ay aad ugu dhawaayeen oo markii hore siyaasad ahaan si weyn ay isku qaanad ugu jireen madaxweynaha Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam hadaba bal waxaynu eegi doonaa abaabulka ay ka sameeynaa gobolka Gedo iyo tagitaankoodu waxa uu ka dhigan yahay waxa ay la joogay saaxiibkay Guuleed Ibrahim Al-Fili sore oo ma san tahay way Gedo ka waran bal hadda sawax uga socda نيو قدو تطبات كان بقوح بكييري وحانا هالكا سيقاري سياسيين ميزان كل سياسة تشبالان مركي اللي يلاهدو صاحيبادي هوري أحمد مدوبو إنبادان أي سوو دا سعودين وزيركي هوري أمنيقا تشبالان عبد الرشيد جانان إيا وحا هالكا سيقاري سنتر عبد الله فرتاك وزيركي هوري تشبالان عبد الرشيد جانان qodobad buu ka jeediyay balad xawo oo uu ku sugnaa waxa uuna ka hadlay arrimaha ay u tageen intaynaan u tagin marka arrimaha ay u tageen iyo xisadaasi waxaan rabnaa inaynu calaamadeyno in xisadan cusub ee hadda geeda ka taagan ay tahay mid abaabulkeeda Muqdisho ay ka soo qaateen Farteeg iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan la soo mareen Itoobiya iyo meelo kale Kenyadana ay mareen kadibna ay halkaasi geeyeen gobolkan gedo oo aysan siyaasadiisu deganeyn sanadihii la soo dhaafayba oo ay caakireed oo dadku dhan ay ka wada dharagsanaayeen unbayna hawshii u sii kordhiyeen xasiloonis darra siyaasadeed ya gobolkaasi ka taagan welina ka taagnaan jirtay welina ka taagan hadii aynu eegno hadda xogtan cusub iyo wararka soo baxay ee ku gadaaman waa kuwa horta dhiladooda wad Farteeg iyo senatorka la socdaayba Farteeg oo senatorka ah iyo Cabdirashiid Janan labaduba waxay hadda u soo xilxayteen inay hoggaamiyaan macaawisleydii gobolka Gedo. Gedo waxaan ognahay 10 sano ka hor in aan shabaab inteeda badan laga saaray oo degmooyinkooda intooda badan ay xor ahaayeen deegaano yaryar una ay kaga sugnaayeen inkastoo ay amni darro badan muddooyinka hadda la soo dhaafay ay ka jirtay. Haddase arrinta ay waxay xilxaydeenayaan Farteeg iyo Cabdirashiid Janan waxa weeye in macaawisley halka laga aasaaso kadibna maleeshiyadka la isku dubarido kadibna siday iyagu sheegeen ay buu aadaan iyaga oo markii ay arintaasi ka hadlayeen carabka ku dhuftay in ay Gedo iyo Jubaland ba leedahay laba cadaw waxay yiraahdeen cadawga koobaad ee ay Jubaland leedahay waa Shabaab cadawga labaadna ma aysan carabaabin ama ma aysan sheegin kuu yahay laakiin inaga u sheegayne waa cid kasta oo dowladnimada Jubaland iyo nidaamka ay iyagu ka tirsanaayeen ka soo horjeedsatay ee lidi ku noqoto ee nabadiid intay noqoto qori qaadata weeyaan cadawga labaad marka iyagu ma aysan laakiin inoo sheegin arrinta ay u tageen marka taasay ahayd waxaa xusid mudan tagitaankoodii inuu muran ka dhashay oo loo diiday dhowr jeer laga soo celiyay wada hadallo badan ay jireen kadibna iyagu ay si gooni ah ula xiriireen maamulka gobolkaasi maamulayay oo ay la heshiiyeen sidaana ay ku tageen iyo heshiis waxaa kaloo intaa garab socota in dhowaan markii uu dhintay taliyaha amniga ee gobolkaasi Gedo ee Nisa Bakaal Kooke la soo magacaabay taliye cusub oo ay hay'adda Nisa ay soo magacaawday iyo agaasimaheeda guud ee mahadsanad uu soo magacaabay waxaa isdul saarsaaran waxyaabo aad mooday inay aad u kala duwan yihiin aad isaga soo horjeedeen markii hore haddana aan caddayn warkoodu maamulkii gobolka Gedo ka arrimin jiray daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo weli wuu joogaa saaxiibadii hore ee Axmed Madoobe iyaguna way tageen taliskan Nisa ee cusub ee la soo magacaabay oo ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah isaguna oo watana iyo maha salaadina iyaguna way isugu tageen dad wada hubaysan inay Gedo way wada joogaan marka hawlo badan oo laga yaabay inay intan ka sii baaxad bataan yaa isdul saaran gobolkaasi Gedo sida uu noqon doonana Allah yaqaan way oo maasan tahay bal marka la fiiriyo abaabulka hadda Janan iyo Farteeg halkaas u tageen wuxuu yahay yay diidan yihiin yay ka soo horjeedaan yay rabaan yay taageersan yihiin wuxuu yahay qorshuhu waxay sheegeen marka laga yimaado qorshaha horta meeshan ku duugan waa in Axmed Madoobe lagu soo duulo
oo gobolka gedo oo markii horeba siyaasad ahaan uga go'naa Jubaland isfahmo waa badan uu ka jiray dhig badanina uu ku daatay dhowr jeer hore loogu dagaalamay in loo hawshi uu loo sii kordhiyo oo nimankan saaxiibada hore Axmed Madobe oo ay noogeen sida isku ahaayeen ay halka hadda ka soo abaabulaan milishiyad horle fartaag wuxuu ahaa qofkii ugu dhawaay Axmed Madobe ilaa iyo bilowgi Jubaland waxaan ahaa madaxweyne ku xigeenkii ugu horeeyay ee Jubaland markii la aasaasay inta way soo wada socdeen saaxiib ay ahaayeen iyadoo siyaasada gede ka taagnayd iyo ismarwaag oo inta waligiiba soo jiray waxay ku kala tageen doorashadii hadda dhawaan aqalka sare markuu u tartamay iyo Axmed Madobe saacad ugu sheegay inuu san isaga taageereyn markii uu gudoomiyay ku xigeenka raadinaya aqalka sare halkaas ay markaa kasoo bilaabatay utuntooda iyag Cabdirashiid Janan waakii aan ogeyn oo iyagana de oo ka goostay gade isu dhiibay nimankii joogay kadibna Muqdisho la geeyay xabsi guri uu ku jiray haddu ka soo baxsaday markaa xabsi gurigi oo Itoobiya intuu soo maray ay saaxiibo hore ahaayeen xogaa ay wax soo sheegeen baan u maleeyn marka labada nin ee hore saaxiibada uu la ahaa Axmed Madobe haddana warkoodu uu cad yahay kasoo horjeeda gedo waxay u tageen oo duulaan ay Axmed Madobe ku soo qaadayaan Axmed Madobe iyaga saaxiib la ahaa oo la wadwaday hawsh haday saxayaan iyagoo nidaamkii ku dhex jiray Axmed Duulaan ay ku soo qaadan bay u tageen mise inay la wareegan maamulka gobolka gedo iyagu gobolka ku gorgortamaan haystaan markaasna cid kasto ay wax kaga goosan kara kaga goostaan way hawsh dabcan hada sida la leeyahay qorshaha gedo in kaliya lagu sugnaado ma maadaama oo dagaal ay ka socdaan qaybo badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah in maleeshiyaad badan la isku aruuriyo kadibna bu'aale iyo dhankiisa la soo aado halka hadii Axmed Madobe bu'aale looga soo hormaro la yiraahdo niyo kismaayada iska joog sida iyagu gado u joog jireen qorshahaas hadda la leeyahay uu socdaa weli ciidamada Itoobiyaanana way kula jiraan oo way kula socdaan waxa iyagu kaligood hadda ay fulin karaan ma aha oo nimankan Soomaaliya ka dagaalamay Al-Shabaabka waxaa la ogyahay in bu'aale ay u tahay xaruntooda ugu weyn ee koonfurta Soomaaliya waa meesha hadda ay dhalaha ay dhasha dhigteen dhammaan koonfurta Soomaaliya hadda markii meelo badan dagaal kaga furmeen xitaa ay isugu soo guureen madaxweyntoodii marka meeshan meel sahlan oo maleeshiyaad lagu furan karo ma aha laakiin qorshe kan ka guda ballaaran hadda aynu arkayno hadii aysan balaayo kala dhaxda uga bixin oo meeshan dad badan oo isdiidan baasan ku sheegay jooga iyaga lafturkooda hadda aysan isku mashquulin oo ay dhaqaaqaan waxa loo socdo waa in Axmed Madobe Kismaayo lagu go'doomiyo la dhaho hadii maamulkaagu wa halka iska joog halka iska joog way adaba uu joogaa waan wale kulkii hore uu Soomaal badan uga socdin marka inta ka gudubna kogaha qaar waxay leeyihiin nimankan waxay mucaarad ku yihiin Jubaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arko in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madobe ay u shumeel uga wada jirantahay ama iyagu heshiis ka yihiin markay timaado arrinta Jubaland guud ahaan gaar ahaanna gobolka gedo waxaana xogaha kale ay sheegayaan in dhowr jeer isku dayay inay dhinaca Muqdisho ka soo aadaan gobolka balse ay u suurageli waydo ugu dambeyn inay dhinaca Kenya ka galeen oo balaxa uu xagga Mandheera ay ka galeen xogahaas iyada maxaa naga la wadaagi kartaa xogahaas inii horta xogaha iskhilaafsan baa ka soo baxay mar markaad fiiriso Axmed Madobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka oo deesla soo halgamay waliba saaxiibtinimo gooni oo ka dhaxayso aan ognahay ra'iisul wasaaraha inay Jubaland qaadatay waxa soo dhan marka la isku dardaro waxay ku iftiiminaysaa in usha ay meel uga wada go'antay Axmed Madobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud laakiin marka kala mar dhanka kala marka laga fiiriyo xogaha waxa soo baxaya ah Xasan Sheekh Maxamuud soo u yimid xukunka Jubaland ma soo booqan halka maamulada kala qaar uu ku laalaabta marka waxaa la leeyahay maba kala cada oo waxa hadda cadayn karo miiska soo saari karo waxaas ay isku ogeyeen dhihi karaan ma jirta Axmed Madobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta meesha kala joogaan sababtoo ah de kulan mana ayna isu imaanin marka mar yaa laba laga yimaado mana uusan soo booqanin xiriirkiina inuu sidii yahay wax cadayn kara ma jirto marka markii saad dhanka dooda la fiiriyo waa dood yar aqli gal weeg dhanka kale markii la fiiriyana de iyagu heshiis ah inuu ugu dambeeyay dagaal wada galay oo waliba wax weyn ay siiyay oo qolo kale la sasabayo la dajinaya xaaladooda yaa inuu ugu wardambeeyay laakiin marka la isku soo xorxoriyo
ورد ولدت وعادية قرش ولدتنا وعادية وحقر صانان كرما هذه وصنمان تبناك ولين بريب وصابح مركب قبل كان جدنا سيدي سب سياسة دي سوء ولا غنتا دولة الفضلال كونا حلسه ما كما الله يو تجد وحكى الله يا عبد الرشيد يفرتاج حلية هي أباب الغندة ومعناها معارضة حمي بكل يوم ما ومعارضة دولة دحه يو دولة شو بلان ما ذحين سباعي كذا صور كذا يجون يخربان قبل كجدنا يتريس كل وريجان سي أي لبده دولة دولة أنا راح هذا لبده دولة دولة لبده ذهربا قلنا قر قر تمام قبل كجدا يجو يعني لو ريجان مسؤولية قبل كاس حرص جانا يو عبد الله فرتاج قرشو يجون بو كجونية دولة فضل الله وحكة موجة تشو بلان نواي كاس وتجان marka iyaga ku gooni u yahay maleeshiyaadka macawisleeda ee dhahay waan aasaasayna say iyagu sheegteen iyo meeshii kala soo baxaan iyo waxay u geyso hadhow inay ku gorgortamayaan waa dood kale laakiin waxaan cadeynayna Fartaag iyo Cabdirashiid Janan qorshahooda ay Muqdisho kaga soo bixi rabeen ee dhowr jeer fashilmay inay toos diyaarad ugu imaadaan gedo yaa cadeyn u ah inay san dawladda federaalka hawsha waxba ka ogeyn marka hadhow wixii loogu talinayo Itoobiyana way qarkood way soo mareen markii dambana Kenya ay ka galeen marka hadii ay dawladda taageero ay ka haystaan toos bay uga soo degi lahaayeen ay Muqdisho uga soo bixi lahaayeen meel laga celiyo Ninile ayaa ka mid ah la yiri waxa Ninile dhaw Ninile waa sargaal ka tirsan ciidanka Jubaland san anigu ku ogaa waliba wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ugu dhadhow Axmed Madobe wuxuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha laf dhabarta waa ciidanka Jubaland inta xogogaalnimadeeda waliba xilliyada aan ku sugnaa rag aad loogu tashan jiray ee furimaha hore ee dagaalka buul guduud iyo dhankaas inta badan ka hawlgali jiray iyo ka mid ahaa marka ninkaasi wuxuu ka soo dhex muuqday tiimka inuu ka soo tagay sida ay Axmed Madobe saaxiibadiisan hore uga soo tageen oo iyaga hadda la xulufay yahay oo macawisleed ala aasaasi rabo iyo qorshihiisa kale ee ugu hoos jira midna ma cadeyn karo ma sheegi karo laakiin waxaan cadeyn karaa sida warbaahinta qaar ay sheegaysay in sawirada uu ka soo dhex muuqday Ninile oo sargaalkaasi waliba Axmed Madobe ay isku dhow yihiin dhanka ehelka marka la yiraahdo qaraabada la yiraahdo ay isu dhawaayeen inuu xaqan ka soo muuqday ayaan cadeyn karaa adoo ma sii ay gulad uga raadin filan intaan ku soo gabagabeeyo qodobkan wixii wareer ka soo kordhana dib ayaan kala wadaag doonaa tan iyo kulan dambe.